بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، هل كان وحن كسو قدبنا إن عشر كيشن يلا باطنات برشل أحكام تصونك عشر رضي أني هراء وعن كسو جرني عملك أو مارك تي طبنك الدنبير رمضانك الله سمعيه وحيالها مهم كاهو اللي قد داليو وحن كسو درنو شاقني صلاة ديو كلا إن لحفديو أو اللي قد دالي أو خشوع يدا لهاجاجيو عشر كان مانتي وحن أقهد لدونا مسألة اللي رهدو بر الوالدين لبدي والد الله بار النقضو محايا لي ما دام رمضان أن كجرنو رمضان ك وحى مهم وقف كلنا عكست إنه كذا ما يسترم إنه إلهي سبحانه وتعالى وحي أقول دوالة هاي وردن لي ما ده إن ما ركت وحي إلهي وقف جا كرارا وكف جا ده وحى مهم أقفك إنه الذنوب تواوين كذا راده محايا لي الذنوب تواوين أو كبائر تاء وحى كم ده قف كل بدي سوى والد إنه كعاصيه إنه بار النقض أي واجبة إلهي سبحانه وتعالى مركز تو القرآن كإسكاها الليو إنت بغن وحو الضبادقة إنو إلهي والد كان إن لو إحسان فلو إلهي سبحانه وتعالى وحو ميلب بغن كلا يهي أنيقا هاي شريقيا لننا إلى والد كننا إحسان سمايا مركا قفكو إنو كفو قادو إنو والد كعاسي كن نغضا هوا وح آدي آد أمهيما هدو قفكو عاقو الوالدين نغضانا هدى رمضان كي سي إيو إنه ليلة القدر هلأ يلا جماعة يا بابا ليلة القدر ما بجري سو محايا لي دنوبتي كبائر تاهت أيو كجرا روحاسي وحول إله سبحانه وتعالى وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وحى إلهي حكميي أو إذن أمري إن أبنا عابدين أسقع إذن أهين وبالوالدين إحسانا لبدي والدنا إنا إحسان فشان أو وناك أوصم إسان لبدا والد إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما هدي أو ماركتي لبدا دو أكتاد أي كوين آدان أو أي كد قوبان أما متكاد أو ماركتي أكتاد كوين آدو أكتين كوين آدو متكمده فلا تقول لهما أف ها أدهن لبدا دو أف ها كدهن هذا الحن ها كدهن وحي لبسدان ها كدهن أف هكودهن ولا تنهرهما هنقول قولن هذلك هأكل لين والدك هأوهن جبن أريحن هكودهن محوءها وحن هدهن أن إش هدهن هذا الله سحورو دن أو دلن يرد لغايا ومرمر إن والدك كفا كدان إن والدك كفا كدان أو كي رهدان وحاصو دن إلهي وحو كرها ليهي ماهن هكودهن نون إله إلهي وقول لهما قولا كريما لبدا دوحا كتر هدا هذا الوناكسن محايا لي كفكر مركي آد يرات سيدي آهد مركي آد لطي أو وحي رموتوح آهد فرح لغا إلى ليني مريا يرلقو قباني آدن عنتعوني كرين آدن بحل كالليحا كرين آدن توسي كرين سحردي يكاديدي آد إسكا إلى لي كرين سيدي كوسو كوريين كولسو الددالين مالين كستنقتر كولا تاقنايين هبين كي كولسو جيدين هولهو ديردن كوغو أو ساقان وفيرسو كفكر دب اسكوغو لابو حق ما كوغو لايهين اناد كو عاسي سيد اما هذا الحنكو تيرهديد واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وحاد لبادو دا او رار عيسا او اجل عيسا معناها قربك دلقة او نحريسا معناها او نحريسا لبادو دا اجل عيسانا والدك ايو الهي سبحانه وتعالى ليهي وقر رب ارحمهما وحانا تيرهدا الهي او نحريسو لبادو دا الهو والد الهو نحريسو هدين نوليهن إلهو دم بداف إله كما ربياني صغيرا سيدي مركي آن يرا أي إيسو بربارين أي إيسو كوريين إلهو دم بقود الناف إلهو جندي قلي إلهو نارتي كحراء إلهو أن حريصو دعا داس أيا لغا قبا هاي هاي إناد والد كاغا أقود دعايسد مركا والد كاغا أقود دعايسد صلاة بادي أيا أجر كيدو كوسي بدنيا صون كاغيا أجر كوسي بدنيا ليلة القدر قبول كيديا هليسا إلهي أيا قبول كيسا هليسا
qalbigaaga ayaa kuu hagaagaya laakiin mar haddaa caasul waalidayn noqotid ee labadaadii waalid aad ku xun tahay taas waxa weeye meel khayrahood arkaysid maba jirtaba inaad janno gashidna haba ka yaabinba in badana nabigu digay calayhi salaatu wasalaam oo dadka hore ee saabiqiinta oo jannada galaya kuma biirayo qofkaas ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu aayad kale ku leeyahay ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير إلهي وحليه بني آدم كي وحان أدر دارني لبدي سوالد إنو إحسان أصمايو أيان أدر دارنو لي إلهي أو محايا له يديس وحاي مارك تي قاضي أسعراش أيكو قاضي ضعفي أيضو أوهيو ضعف كلانا ودول سارن يهي لبسنا اي علاشة كسي دي معنى سقال بلود اي علاشة كسي دي ايضا ضعيفة ضعف قاس ضعف ايضا ماركتاي ضعف اوهيو ضعف قاس ضعف كلا ودول سارن يهي مركا الهي سبحانه وتعالى حنقان ديقو كو والدك واجبات كودا قوتا او ماركتاي والد كودا احتراما والد كودا مارك تباره انوضا الهي هنگا ديگو وفصاله في عامين اساق الناس كوينتي سنة لباسنا وي سيدا اوشالاقو عمري لباسنا اي نوجيني سي ومامدي انشكر لي ولي والديك الهي وحو لي هاي انيقا ايقو شكري انيقا كو عبورتا ايقو شكري انيقا اسلام كارديقا ايقو شكري انيقا عافمات كوسي ايقو شكري aniga khayrka kugu hanuuniyay ugu shukri aniga wax kasta ku diyaaray ugu shukri aniga sidaan ku abuuro ku qurxiyay ugu shukri u leeyahay ilaahay nacmada aan waacdeeda kala duwan aniga ku siiyay ugu shukri wali waalidayka labadaada waalidna ku shukri labadii ku dhalay ku shukri labadii ku soo koriyay ku shukri labadii kugu dhintay ku shukri labadii maaragtay saxaradii kaade ka soo tiray ku shukri labadii cuntada ku soo siiyay ku shukri labadii marka xanuunsanaad ama aad yaray kula soo jeeday ku shukri ilaa aad weynaato wax walabadi wax ku soo baray ku shukri intaas oo dagaalka kula soo maray ku shukri uu ilaahay subxaanahu wa ta'ala an ilayal masir aniga ayaa ii soo laabanaysa aniga ayaa ii iimaaneysa maalinka qiyaamo oo hadda igu shukrisid waalidkaagana ku shukrisid ka abaal marinaya khayrkaaga amaal marinaysa hadii aad igu shukri weydeen aniga iyo waalidkaagana aniga ka jaazaynaya ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu leeyahay marka haddii laakiin waalidku waxaan ilaahay ka raalli ahayn qofka uu amro kuma uu adeecayo wa in jaahadaaka calaa an tushrika bimaa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa haddii ay kugula dadaalaan inaad ii shariig yeeshiduu yidhi ilaahay wax aada adigu cilmi u lahayn hadday ku faraan ha ka yeelino wax dambiya laga yeeli maa waalidka laakiin wixii khayroho adduunyo ayaa laga yeelayaa ayagana haddii xataa aysan labada waalid muslim ahayn qofku labadiisa waalid inuu xiriiriyo oo sida kale u ixsaan falo ayaa la doonayaa markaasuu ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wa saaxibhumaa fi dunyaa macruufaa labadooda la saaxiib adduunyada wanaag kula saaxiibo haddii xataa aysan islaam ahayn adduunyada wanaag kula saaxiib waa tii asma binta abibakar hooyadeedoo mushrika ah oo gaalo ah ayaa u timid markaasay inay ixsaan u samaydo ay xoogaa dhaqaalo siida iyo waxbay ka rabtay markaasay asma inta nabiga u tagtay ay waxay ku tiri rasuulka ilaahayow hooyaday oo mushrikada ayaa ii timide ma xiriirinaya markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xiriiri hooyada uu yidhi ma ahan sida maantay dhallinyaradii lagula dadaalo inay waalidkooda ku caasiyaan ayagoo laga dhigaya inay diinta fahmeen sida lagula dadaalaya sax ma ahan dad waxaa arkaysaa inta la baadiyey oo islaamka dhiiggiisii la baray oo islaamkii gaalaysiinaya waalidkoodii inta laga duufsaday haddana markii waalidka ay la hadlaan leh xaqa ma fahamsanidin iyo adinka xaqa in la idin tuso u baahanayo dhiiggiina islaamka u baahanayo kelimooyin sidaasa la baray qofkii baray taas maalinka qiyaamuu ka shalay doonaa oo waalidii ilmihiisa kala geeya qofka inuu waalidkiisa u baari noqdo waajib ay ku tahay xataa rasuulku dadka jihaadka aadayay ayuu qaarkood wuxuu ku lahaa haddii waalidkaagu nool yahay ayaga u baari noqo ku jihaad xadiid saxiixu lbukhaariya oo nabigu calayhi salaatu wasalaam laga warinayo ayaa nin asxaabiya u yimid markaasuu yidhi rasuulkii ilaahayow waxaan rabaa jihaad inaan aado ee ugu qor jihaadka markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam axayun waalidaaka labadaadii waalid ma nool yihiin markaasuu yidhi haa
markaasuu nabigu yiri fafiihima fajaahid labadooda ku jihaad oo ku dadaal ajarkaad jihaadka ka heli lahayd labadooda ka raadsu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam marka qofku waa inuu waalidkiisa u baari noqdaa markaas ramadaankiisii waa u dhammaystirmayaa markaas salaatuleylkiisii waa uu ilaahay baa waafajinaya leylatulqadrigii ilaahay baa waafajinaya tobankii dambe ilaahay u waafajinaya haddii kale dunuub kabaa'iruhuba ku jira haddii uu waalidkiisi ku caaq noqdo dunuubta kabaa'irta ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey akbarul kabaa'ir dunuubta ah markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam alishraaku billah wa cuquuqu lwaalidayn wa qatlu nafsi wa shahaadatu zuur wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam dunuubta kabaa'irta waxaa ka mid ahuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye gaalnimo ilaahay in loo shariig yeelo oo cid kale ilaahay wax la wadaajiyo waxaan u malaynayaa dadka soomaalida qayb badanaan kelimadaas shariig ama shirki la yidhaahda fahansanayn oo waxaa arkaysaa qofkii meel dayaba ayagoo le shirkiyu ku dhacay waxaan arkaya maalin dheed kuwa la yidhi inta la weydiiyey shirki ma taqaaneen macnaha ay yidhaahdeen dembiyuu ku jiraa qofku war kelimadaas iska fiiriya ma ahan sidaad moodeen shirki kelimada la yidhaahdo qofku haddii uu isticmaalo macnaheeda waxa weeye qofkan shirkiyu ku dhacay markaad tidhaahdid gaalnimo diinta bannaankuu ka tagay weeye haddii qofkaas aad shirkiyu ku dhacay leedahay uu gaal noqday hadda waa noqday haddii uu noqon waayo adigaa diinta ka baxaysid dadka marka oranaya shirkiga isticmaalayow digtoonaada qofkan shirkiyu la yimid macnaheedu maaha waa dambaabi shirkiyu la yimid waxa weeye diinta bannaankuu ka tagay kaafir billaahi weeye haa marka dadka kelimaadka loo laqinayo ha laga ilaaliyo dadka caamadaahoon waxba diintii fahansanayn kelimaadka loo laqinayo waa ridoobay iyo shirkiyu ku dhaca ha laga ilaaliyo haddii kale ciddii ku gaalowda adaa maalinka qiyaamo qaybtaada ku xambaaraysa dembigood dadka marka waxaa moodaa hadda shirkiga maanta qofkaas hadda saasuu yahay laakiin shirkiyu ku dhaca shirkiyu ku dhacay macnaheedu ma ahan dembiyu la yimid dembiyu ku dhacay maaha macnaheedu shirkiyu ku dhacay waxa weeye kaafir billaahi diinta islaamku banaanka ka tagay ilaahay uu ilaah kale la wadaajiyey wey macnaheedu la iska ilaaliyo midda labaad wuxuu yidhi oo nabigu kabaa'irta kuwa ugu waaweyn ka mid ah waa cuquuqulwaalidayn labada waalid oo lagu caasiyo caaq qofka hadduu noqdo waalidkiisa ku caasiyo isagana ilmihiisa ku caasiyo ogow lagama yaabo qofkani inuu waalidkiisa inta baari u noqdo ay ilmihiisu ku caasiyaan lagamana yaabo qofkan in ilmihii waalidkiisa inta ku caasiya ay ilmihiisu u hagaagaan lagama yaabo biruu aabaa'akum tabarukum abnaa'ukum oo kama qala sallallahu alayhi wasallam waalidiintiina u baari noqdu leh nabigu calayhi salaatu wasalaam ilmihiina haydiin baari noqdeena sidii aad weelkii aad kula dhaqantid waalidkaaga ayaa ilmahaagu kugula dhaqmaya haa sidii wabilkayli ladii takiilu tuktaala lena weelkaa wax ku beegtida lagugu beegaya marka wuxuu yidhi nabigu dembiga labaadoo kabaa'irta ka mida waa waalidkii oo lagu caasiyo u fiirso caas inaad ku noqoto waalidkii wa qatlu nafs iyo naf muminhu la dilo inaad dishid qof naftiis aan waxba kaa galabsan haa hadda maanta waaba baasha wa iska faafaba iska fududa in qof aad xoogaa wax ka dhacdid iyo naf inaad dishid naf inaad dishida fudud soomaaliya allahu akbar wala waraa u yaalla wa shahaadatu zuur wey midda afraad marqaati beenle marqaati beenlena nabigeena calayhi salaatu wasalaam kabaa'irtu ku daray riwaayo kale waxayd walyamiinu lghamuus dhaarta oo tiimbisa oo dhaarta tiimbisa macnaheedu waxa weeye waa dhaarta qofka naarta tiimbinaysoo dembiga waa dhaarta beenta ah yaa dhaarta beenta ah ee dembiga qofka ku fogeynaysa weye marka waalidka ha loo baari noqdo waalidka xuquuqay kugu leeyihiin xuquuq ilaahay ku amray kugu leeyihiin haddii aad la timaadidna khayrka dhana lagu waafajinayaa haddaa xuquuqdaas ka tagtidna khayr badana lagu agmarinaya waalidku waa sii kale xuquuq badan yihiin hooyadii ayaa sii daran nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid bukhaari iyo muslim ay warinayaan ayaa nin asxaabiya nabiga inta u yimid calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi man axaqu nnaasi bixusni suxbatii rasuulka ilaahay ow dadka yaa u mudan inaan la saaxiibo haa saaxiibtinimadkiisa inaan hagaajiyo oo qofka u mudan inaan la saaxiibo rasuulka ilaahay waa kee markaas ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ummuk hooyada oo u mudan kabacdi wuxuu yidhi uma man yaa ku xiga markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam uma ummuka hooyada a ku xigta kabacdi wuxuu yidhi uma man yaa ku xiga markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam uma ummuka hooyada kabacdi nabigu wuxuu yidhi ninkii asxaabiga wuxuu yidhi uma man yaa ku xiga markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam uma abuuka aabbaha a ku xiga
مركي أفراد صدح جير هايو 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 محايا لي هايو وعوي علاشة كوكوس وقاد هايو فوش حنون كأركتي لهاي كوداش هايو ناس كي يكونو جيس هايو نبرك كوكو قاد ويكولي سو جيد انتا سو جير أباكسي نبا تبت ستا مركاسا نبيغ عليه الصلاة والسلام أصادق المصدوق أو أنقفنا حقي صدفرين أيا يري هايدا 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 مركي دمانا أباها ويري أكو حق لدتك الله أكبر لغما يا قفك مرك هدو والدك نبكاس كسو مري أو كو عاسيو قفك إحسان كو سو غلاي آد غرويد والدك هاجة لغما يا جنة إناد قشيت حديثك صحيحها إمام النسائي ورين أيو النبي ويري عليه الصلاة والسلام لا يدخل الجنة منان ولا عاق ولا مدمن خمر وحير النبي عليه الصلاة والسلام جنة مقال قف عاسل قف منان منا وحوي قفك صدقة انت بحيه تتكي كم منا تشاكت وما انتو دان له وحاسن سي وحاسن اقبت وحاسن اويال وحي بدتك وقوك سارب ما انتو دان وحاسن اويال وحاسن اويال وحاسن اويال منا شاداشو قفكاس مركا وح انت بحيه كم منا تشاكنا ياهي جنة مقال وير النبي محمد عليه الصلاة والسلام الله أكبر كو وحان كلاو جنة قلين وير النبي عليه الصلاة والسلام عاق قفك لبدي سو والدك عاسي والدك سي أما لبدي دا أما بيت كمي دا قفك عاسي الوالدين كن نقضي جنة ما قاله كان صدحاتهم جنة قلين وحير النبي قف خمر الدائمي ها دروغ يستاء جنة ما قاله وير النبي عليه الصلاة والسلام نبي قال له ويدي عليه الصلاة والسلام أعماشي يا أبو فضل بضن مركز وير الصلاة دا ووقت جيدا لتكوده ووقت جيدا لدافن يا كوحيغا لبدا والد الله بارر نقض وير النبي عليه الصلاة والسلام وفير الصلاة دي كوحيغان يا كوحيغا جهاد في سبيل الله يور النبي عليه الصلاة والسلام وشروط دي سلقا هلو ما ركت هذا ما انت سيدا لكن جهاد في سبيل الله اسلام كهذا ما انت انو زكجرنا مدهو ضدك او جهاد كمقع هذا ما انت اديك سيدا انت وحايا اللينا يام بغولكي وساقاشين ساقال وهو مسلمين با مسلمين جهاد في سبيل الله عدنا كما قادي كارتو نين ايا وحو ويدي نيكي لديه جيري كعب او سواء اسلامي كمي دها اهلو كتاب كي هوري كتاب كي نتوريات كورن محا وكاقبا عقوق الوالد ان والد كاللغو عاسيه وحو توريات كاقبتا مركاسو وحو كويري قفك والد كاكو عاسيه تلمامه سو شاقو وحو ييري اذا اقسم عليه لم يبرره وان سأله لم يعطيه واذا اتمنه خانه فذلك العقوق قفك والدك كعاسيك وحا ويوير وقفك والدك هدوك نارته نارتي ساعة وباره نما فلين ووالدك وحو كير مثلا والله وحاس إن هذا سمينين مركز وحو كير والدك وحاس إن هذا سمينين وان نارته سمان وانا تكجوك ستا وحي هذا وح عادي يهين وانا كجوك ستا وحا لغا جوك سكرو مثلا دينتي إيا شقاء آن كولها إنو قفك دينتي سلقالة دقالان دايتهاي والله وحاس إن هذا السماين إن هدوك يرى والدك مثلا وأنا كجوكست لكن وحو يرى قفك كجوك سوى دارتو دي برية كاسوا عاسي كو هدي أي وحو يديستان مسيو يرى قفك عاسي غاي والدك مسيو هدي أي آمنان نوا خيانا كاسا وحو يرى عاسي الوالدين ليراتك وحا نبي عليه الصلاة والسلام ويرى مال ما كميدا أكبر الكبائر ما إنكا غشاك الدنوب تكو قوة وين وحديث كورا أنصوى مرنو كلا وإله الله شريك يالو إيو والد كلو عاسيو مركز النبي أوفدي عليه الصلاة والسلام أو تيرسنا حسل كأمدنا وصوت توصي مركز النبي ويري وشهادة الزور أو قول الزور مرغات تبين ليه أما هذا الكبين تاها وغتروي أن قفك أو وحوي والد كيسا كو عاسياه إلهي رحمة دي سمهي ليه مالك قيامة إلهي dadka uu naxariistiisa ku milicsanayana kama mid noqonayo xadiis uu imaam an-nasaa'i warinayo ayuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam thalaathatun laa yanzuru allahu azza wa jalla ilayhim yawm al-qiyaama saddex qolo ilaahay maalinka qiyaamo ma fiiriyo naxariis dayman naxariis aan nabigu kuma fiiriyo kow al-aaqu liwaalidayhi labadiisa waalidkii ku caasi لبدي سوالد كي كو عاسي إلهي مالك قيام النحريس داي مالك مفيري والمرأة المترجلة
gabadha nin ninka iska dhigta oo sidii rag u labisata u shanlaysata u socota taas nin ninka iska dhigto rag isu akaysiidana ilaahay wuxuu yiri maalinka qiyaamo daymo naxariis lama fiiriyo wad dayuus qofka dayuus kaleera dayuus muxuu yahay waa qofka waalid bahalki ehelkiisi iyo dadkiisa qaraabadaha macsi uga raali noqdo inay macsi ku jiraan iyo dunuub iyo wax xun iyo ficilo xun inuu uga raali noqdo walaalihiis gabdhihii walaalihiisoo dad xun la socdo ku raali noqday ama uu keenay ama meel xun la taagan wax ama faamiligiisii qofka adiga dadkiisa uga raali noqdo macaasi iyo dunuub iyo waxa xun kaasaa dayuus leera saddexas ilaahay daymo naxariis ma fiiriyo wa thalaathatun laa yadkhuluuna aljanna saddexna jannada ma galaan yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam allahu ilaahu jannada hanaga hoojin alcaaqu liwaalidayhi waa ku bilowda haddana labada waalidkii ku caasiyey waalidkiisa caasi ku ahaa kow waalmudminu cala alkhamr qofkii khamrada daa'ima isna janna ma galo waalmanaanu bima acdaa iyo qofkii ku manad sheegtay wuxuu uu bixiyey xadiidkaas labada qaybood ka kooban imaam nasaa iyo warinaya marka waa khatar waayo qofku janno gelid iska dhaafay inuusa riwaayo kale sida ay caddaynaysay mana dhadhaminayo mana uraynayo ha mana galayo nicmadeedana ma dhadhaminayo xadiid kalaa nabigu ku lahaa afar qof ilaahay waxaa ku waajiba inuusa jannada gelin nicmadeedana uusan dhadhaansiin kan koowaad qofkii khamrada daa'imay iyo qofkii ribada cunayay qofkii agoonta xoolaheeda xaq darro ku cunay iyo labadiisa waalidkii u baari noqday ha qofka marka caaqul waalideynka waalidkiisa ku caasiya lamaba dib dhiga dembigiisa waa loo soo dadejiyaa waa loo soo dadejiyaa marka bisha ramadaan qof kastow cuquubadaada haddaad waalid kaga jirtay ka xorow istahir waalidkaaga u baari noqo bishaada saa u dhamaysatid adoo lagu dhaafo mactuq maqfuur ah adigoo mid la xoray oo loo dhaafay ah ha dunuubta dhan waxaa dhici karta in laysu dib dhigo laakiin caasul waalideyn adduunyada looga gooy ah nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiis uu imaamu xaakim warinayo kullu dunuubi yuakhiru llaahu maa shaaa minhaa ilaa yowmi alqiyaama dunuubta dhan ilaahay waa dib dhigaa intii uu doonuu ka dib dhigaa maalinka ilaa maalinka qiyaamo ilaa cuquuqa alwaalideyn markii laga reebo labada waalid oo lagu caasiyo fa ina allaha tacaalaa yucajiluhu lisaaxibihi fi lxayaati qabla almamaat ilaahay qofkaas dunuubta labada waalid ka galo ku caasiyey adduunyada usoo dadejiya intuu nool yahay oo usa dhiman ha ilaahay raalli ahashihiisaaba ku xiranba waalidku kaa raalli noqda haddaan ilaahay kaa raalli noqon maxaa helaysaa rida rabbi fii rida alwaalidayn wa suqdu rabbi fii suqdi alwaalid rida rabbi fii rida alwaalid wa suqdu rabbi fii suqdi alwaalid uu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam ilaahay raalli ahashihiisu waxay ku xiran yihiin waalidkaaga oo kaa raalli noqda ilaahay caradiisuna waalidku ku carodo ayay ku xiran tahay marka ha la dadaalo qof kastow ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka kasbanaar ilaahay soonkaaga inuu kaa aqbalo tobanka dambe oo lagu jiro inaad xorowdid baryaha haray in lagu xoreeyo haddii aad rabtid waalidkaaga u baari noqo waalidkaaga xumi ha usoo jiidin cay ha usoo jiidin dad waalidkiis ha caayin sida aada u jeceshay inaan waalidkaaga la cayin maxaa yeele dadka qofa waxaa laga yaa inuusa isagoo waalidkiis wax ka sheegin laakiin dad kale waalidkoodu ka sheegay markaas ayaa isagana kiis wax laga sheegay isagaa sabab u noqday kaasaa xadiid saxiixoho tirmidi warinaya wuxuu nabigu ku leeyay calayhi salaatu wasalaam min alkabaa'iri an yashtuma arrajulu waalidayhi dunuubta waaweyn waxaa ka mid a qofku inuu labadiisa waalid caayo markaasaa le rasuulka ilaahayow qof miyaa labadiisa waalid cay kara saa ku dhacday kaasuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam nacam yasubu aba arrajuli fayashtumu abaahu wayashtumu ummahu fayasubu ummahu qofuu aabihiis caynaya markaasuu asna aabihiis caynaya qof kale hooyadiis caynaya markaasuu asna hooyadiis caynaya adaa u kaimta marka sabab u noqoto marka ilaahay soonkeena ha aqbalo salaadeena ha aqbalo zakadeena ha aqbalo acmaasheena o dhan ilaahay ha aqbalo ilaahay ha naga dhiga qof dadka soonkooda sida saxda u gutay ee dhan kasta ka dhammaystiran khayrka dhan ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gacanta u geliyey ilaahay maxabadiisa kuwii hela ramadaan markuu dhammaadana kuwii fahma isbeddel weyn iyo dunuubtii oo ka kala yaraatay
أما الله قد ظهر إله النجد قد دنوبتي الله قد ظهر إله النجد ظهر إله النجد كوا كمانان كالحرايو انت 10 كأنك سو كوبنا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.